waa wadayaal ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena ma ogtahay oo aan ku soo qaadano macluumaadka la yaab kale ee dunidan aynu ku noolnahay ka dhaca fadlan barnaamijkan hadii aad kala socoto page-ka aynu ku leenahay Facebook-ga ee Nadara Show follow sar like sar kadibna noo share gare si macluumaadkan dad badan ay u helaan hadii aad naga daawanayso YouTube-ka fadlan subscribe noo sar kadibna noo share gare si saaxiibadeena ay macluumaadkan u helaan ma ogtahay daawade in iminka ay muuqato rajo wanaagsan oo laga qabo in la daweyn karo caruurta qaba cudurka la yiraahdo autismka ama caruurta aan hadli karin mase ogtahay inta badan cudurkan in uu ku dhaco caruurta marka ay yaryar yihiin ma ogtahay 160 caruur ee dunida ku dhasha sida hay'adda caafimaadka adduunka ay sheegtay in mid ka mid ah cudurkaasi uu ku dhaco ma soo ogtahay in iminka halka arintan uu muuqdo rajo wanaagsanna laga qabo dhakhtar carbeed oo lagu magacaabo Xamse Suyuuf ayaa lagu soo warramayaa in uu iminka tijaabadii ugu horreysay ku guuleystay 82 caruur oo qaba bukaankan autismka ayaa dhakhtarkan loo keenay sida warbaahinta carabtu ay sheegeen 44 ka mid ah caruurtaasi si wanaagsan ayay daweyntoodii u qaateen waana lagu guuleystay inay iminka caadi u hadlayaan sida ay qortay majalada la yiraahdo Boss Eyes oo ka hadasha dhibaatooyinka caruurta iyo cudurka autismka ayaa waxay sheegtay in iminka ay muuqato rajo wanaagsan rajadan ayaa sidoo kale waxaa heli doona malaayiin caruur ah oo dunida ku nool oo la ildaran cudurkan autismka ma soo ogtahay in caruurta wiilasha iyo gabdhaha inta badan cudurkan uu ku dhaco wiilasha marka loo eego 4 jibaar gabdhaha ma soo ogtahay in takaaliifta ama dhaqaalaha ku baxa xanaaneynta caruurta 4-6% uu aad uga badan yahay caruurta kale ee da'dooda ah ma ogtahay daawade in kacbada sharafta leh sanad kasta dharka dul saaran la beddelo maalinta 9-ka ay tahay bisha carafo iyadoo xujaydana ay xilliga istaagayaan buurta carafo mase ogtahay in la beddelo salaada subax marka laga soo baxo in marada ku daboolan kacbada dhagaxa dushiisa la beddelo mase ogtahay marka la bedelayo inuu halka goobjoog ka noqonayo maamulaha guud ee masaajidka xaramka iyo masaajidka nabiga mase ogtahay in kacbada la dhaqo sanadkii 2 mar oo keliya mase ogtahay bisha Shacbaan iyo bisha Muxaram inay tahay 2 bil ee la dhaqo mase ogtahay in lagu dhaqo biyaha zamzamka iyo biyo aad u caraf badan oo laga sameeyay cud mase ogtahay carafta marada in ay gaarayso ilaa sanadka kale marada laga bedelayo
ما سوق تهي إن مرضو أي كسم أي سنتهي حرير يسيدو كلي بيدهبا وقتهاي داوده إن دالك مصر أي عان كيهين ديبيادا مركا أي سودو دهي إي دول أطحا مسي وقتهاي إن ديبيادا أي كوبح سدان ودوينكا مغالوينكا دالك مصر يغو لو ديارين أيو إن داتك مساكين تأه لو قيبيو إي دول أطحا مسي وقتهاي إن ديبيادا عان أي كيهين ودنك مصر حلي كستا او اضحيادا اي سودو دهي عما عيد الاضحى ودوينكا اي دادكا كو عيرسدان يا قواردا قاركود خطر بدن باي دادكا اوكينان ما داما دادكا ديبيادا ودا اي انت بدن سفن قاركود اي دادكا اوغسي دايان ما ساوكتهي ان دولدو اي تلابوين اذاق قادو ساند كستا حدنا اي مروالبا دادكا كشاقيا ارنتن اي كسي دايان ديبيادا ودوينكا سي اي مركها دادكا اوغا قسليان يادو داد بادن اي ديبيادو لباتين ايان